waxaan nabigu tilmaamaya boqor baa jiray boqoradii hore ka mid ah. Qur-aanku inta badan ama nusuustu inta badan ma tilmaamto qisaska sidan bini-aadamku sheekada u qoro. Bini-aadamku wuxuu ihtimaam siiyaa qofka magiciisa, waqtigu meeshuu ahaa, goortay qisadu dhacday, magaaladii ay ka dhacday, waxaasi muhiimka maaha. Qur-aanka iyo sunnadu markay inta badan ka warramayaan waxay ka warramaan qisadu namuda tusaalaha ay tahay, meesha tusaalaheedu ku jiro. Ayan kaan qofkii ay ku dhacday, qof magacu doona ha yeesho, magaaladu magaalada ay doonta haato, waqtigu waqtigu doona, dhacdadan inay sidaa u dhacda qiimo samaynaysa. Ama afraaddii samaysay wax badan lagama warramayo. Wuxuu nagu leeyahay dadkii idinka horreeyay boqor baa ka mid ahaa. Boqorkaasi wuxuu lahaa sixiroole. Sixiroolihiisii baa gaboobay. Dabeetana wuxuu ihi waan gaboobo, waxaa laga yaabaa inaad jashaydii dhowdahay, waxaad ii keentaan wiil yar oo fahima, yacni hore wuxuu fahmaya, oo fatin ah, intelligent ah, oo laqin ah, yacni dhaakiradiisu fiicantoo wixii loo laqimo qabanaya. Saddex erey baa meeshan ku jira: boqor, saaxir iyo wiil. Boqorada dhaalimiinta inta badan haddii aanu Ilaahay xoog ugu xidhnayn, bini aadamku inta badan qeybka uu ka baqaa maqanaha. Dabeetana wuxuu u adeegsadaa markii aanu Ilaahay ku xidhnayn carafayn iyo faalfaalin iyo waxa kan. Waa laga yaabaa dadku inay moodaan berigii hore zamanu jaahiligii ee imika technology alla kuwa technology-ga adeegsada. Waanu wadanadan hadda dowladaha waaweyn ka jiraan ayaa carafinta iyo kuwa qeybka ka warramaya, waxaana guryaha cad iyo guryaha cas iyo guryaha la sheegayo dhan waxaan aada ula yaabay oo ka warramaya Jack Chirac-gii xukumi jiray France afariyo toban sano madaxweynaha ka ahaa, ayaa waxay yidhahdeen ceeba hadda lasoo saaray waxaa ka mid ah niman madmadowo Afrikaan oo kuwan faaliyaaba intuu Afrika ka keensaday intuu madaxweynahay oo dhan guriga madaxtooyaday deganaayeen, barjetka dowladdana waxay ugu qorayeen la taliyayaal mustashaariin inay u yihiin madaxweynaha waa faaliyaashiisi si dowladdu lacagta u siiso. Waxay dhahdaan maantadan aynu joogno dunida jaraa'idka iyo waxa la ibsada ugu tirada badan leh waxaa ka mid a kuwa faalka iyo buruujta iyo xidigiska iyo waxaa ka warraba. Marka khuraafada bini aadamku inta badan kama tago haddaanu caqiida saxiixa yeelan, walow uu cirka u diro gantaalo. Waxaa la tilmaamaya xadiidkan markaa boqortooyadaasi inay lahayd niman faaliyaalo wuxuu sheega. Faaliyahi waxaa kaloo xadiidkani tilmaamaya dadka ahlu baatilka ah isayana ugu xidhxidhan yihiin baatilku inuu waaro oo sii socdo. Kani waa sixiroole baatil wada, da'diisiina way gaadho uu dhimanayaa, laakiin wuxuu rabaa sixirkan iyo farsamadan inay sii socoto. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay halay doono wiil yaroo caqli badan oo fahmo badan oo waxqabasho badan oo waxa loo diro aanay laabaynin halay raadiya buu leeyahay. Wuxuu rabaa in mabaadiidiisu faafto. Idan dunidan aynu ku noolahay aadanaha jooga loolan uma ku jira, mid khayr faafinaya mid shar faafinaya wax cidla iska fadhiya waa yaryihiin. Cid waliba wixii ay rumaysan tahay dawedikaimkama dunidan arkaa. Qaanuunadu kolba qolada codkoodu soo batee siyaasiyiintu ay ka shakiyaan unbuu sistemka waxbarasho iyo qaanuunada iyo waxa kani uu weecda imika LGBT iyo kuwa kan iyo waxaan odhan. Maxaa ka dhigay in dowladuhu ka dambeeyaan caynkan? Waa dadka batay, dadka waxaan raadinayaa batay. Cod bay leeyihiin dowladuhu iyo siyaasiyiintu ay ka cabsanayaan oo ay rabaan inay helaan kuwa xuquuqdooda in la siiyo, qaanuunka la mariyo, kan la mariyo. Idan bini aadamka dunida ku nooli loolankaasi ku jiraa, cid waliba waxay aaminsantahay waxay rabtaa inay meel mariso hore u socdo. Ninkan sixiroolii wuxuu leeyahay markaa wiil yaroo fahmadiisu fiican tahay, waxqabadiisuna dhaakiradiisuna wixii loo laqiban xijinaya ii doona. Waxaa muuqata in wiilkii la raadiyo lasoo helay, dabeetana sixiroolii baa loo geeyay inuu sixirka baro. Wiilkii dariskiisii sidii u soo qaadanaya sixiroole ugu tegayay ayuu meel dhexe wuxuu ku arkay wadaad sawmac ku jira, mank, wadaadadan intay bulshada iskaga tagaan raahibiinta noqda iska cibaadaysta, nin wadaadu sawmaca ku jiro arkay. Ninkiiba la fadhiistay, ninkiiba wuxuu sheegay diin xaqa iyo tawxiid iyo buuga warraba.
ninkii dhalinyarada tawxiidka anigu la fiicnaaday iyo ninkani wuxuu ka waramayo xaggana dee darsi iyo iskuul buu ku jiraa, looga baahan yahay inuu si fiican u barto. Wuxuu sameeyey markuu gurigooda ka yimaade uu kusii socdo sixirroolaha, wuxuu la sii yaro fadhiistaa wadaadka, xoogaa buu ka dhigtaa, dabeetana wuu dhaafaayo, wuxuu tagaa sixiroolisiyo uu kasoo dhigtaa. Markuu sixiroola kasoo noqdo ee uu guriga kusii socdana, waa la sii fadhiistaa wadaadka, xoogaa kaluu kasii akhristaa, dabeetana gurigoodii buu tagaa. Sixiroolihii baa wuxuu dareemay wiilku ina yar habhabsaamayo waqtigii, dabeetana waa maaga inankii waa la dilay. Reerka laftiisa waxay dareemeen inuu yar habsaamayo, wadaadkiibuu ku yidhi niyo waxaad rabtaan inaan waxaan dhegaystana waan doonayay, dee sixirkii iyo gurigii labadiibana dhib baa ka jirto, waa lay tumayaa. Wuxuu wadaadku ku yidhi sababtay doonaan wadaadadu markay sharxayaan hau sharxaane, markaad sixiroolaha u tagtana waxaad tidhahdaa war guriga ku habsaama, reerka yara habsaamiyey. Markaad guriga ku socotana qolada guriga waxaad ku tidhahdaa deriskii baa nala yara dheeraado sixiroolihii ayaan maanta ku habsaamay. Wiilkii farsamadiisii buu samaystay, dabeetana arrinkiisii buu iska watay. Wiilkani waa ghulaam, af carabiga ghulaamka waxaa la yidhaahdaa qofka xaddu tamyiiskana dhaafay buluqana aan gaadhin, yacni 7 jirna waa ka weynyay, 15 jir meelahana ma gaadhin, yacni waa teenager, 13, 12, 10, somewhat like that weeyaan. Wiilku durustiisii buu iska qaataa, xaggana xaq baa loo dhigaa, xaggan kalena baatilkaa loo dhigaa. Akhiiran wiilkiiyo wixii uu baranayay baranaya ayaa magaaladii Bahal baa ku soo baxay. Xadiiska qaarkood libaax bay ku sheegayaan, dabeetana dadka cabsi geliyey. Wiilkii baa wuxuu yidhi haddaan kala ogaanayaa labadan madaraso tawarkeedu sax yahay. Dabeetana intuu dhagax qaatay buu wuxuu yidhi Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa haddii wadaadkaasi waxa uu dhigayaa ay ka khayr badan yihiin agtaada lagaga jecel yahay. Ninkaa kale sixirooli wuxuu sheegayo ilow dhagaxayga yar ku dil daabadaas buu yidhi. Ilaahay buu baryey, dabeetana bahalkii buu dhagaxay ku dhuftay, Ilaahay waa ku dilay. Waa dhinta wadaadkii buu yimaa oo arrinkii buu sheegay, anta magaaladii wax bajiyey Bahal, dabeetana saasaan yeelo, Ilaahay baan baryeyo, dhagaxaasaan ku dhufto. Waa dhintay wadaadkii. Inankii wuu tashjiicay wuxuu dhuriyaa maanta ada iga fadli badan, waxaanan filayaa in lagu itixaami doono ibtilaa, inuu kusoo gaadhi doono ibtilaagaasi maalintu kuu yimaado niyow hay sheegin. Waxay yidhaahdaan wadaadkan lama qadiyadood buu inanka u sheegay. Markan mid wuu tashjiiciyey qofka bini aadamkii markuu wax qabto ee wax saxa uu waliba qabto in loogu mahadnaqo lagu tashjiiciyaaba fiican. Qofka la qiro inuu waxa ka sameeyey, taa soomaali tiraaba laa shukra cala alwaajib sax maaha. Waxa saxa qofka hadduu wax wanaagsan qabtay in la dhiiri geliyo. Waxa saxa macalinku inuu isku dayo ardaygiisu inuu isaga dhaafi karo, ka kori karo, uu ku farxo. Inaad weligaa dadka luqunjibaar ku haysato tiraada cidinayay anigay soo gaadhina meeliina hoose marmara, waana reerka u wadaaday idinku waan maaha sax. Ee sida saxday wax weeyaan inaad ku faraxdo dadku inuu mustaqbal yeesho intaad adigu garanaysay in ka badan hadday gartaan inaad ku amaado, bulshaduna saasay ku horumartaa. Marka ay hore u socotee dadka hore loo wado, idan wadaadkani mar inankii wuu dhiiri geliyey, mar kale bay yidhaahdaan tawaaduc buu muujiyey oo ah qof isla weyni ka muuqatay, waxaanu anunba wax garanaya intiina kale ma waxba ogtiin, yaana idinka weyno intaa kusoo dhex jiray ma taagnaba ilayna tawaaduc buu muujiyey. Waa inaan yar ninku leeyahay maanta adayga. Mar saddexaad bay yidhahdeen wuxuu muujiyey dadka asxaabulxaqa ah in dunida tan imtixaan ay ku maraan, yacni dunidu ma aha daartii abaalmarinta, daarta saxda ee abaalmarinta ahi waa xaggee? Waa aakhiro. Dunida tani waa daaru libtilaai waalimtixaan. Markaad imtixaan nooca ka baxdaba mid nooc kale unbaad gelaysa. Saad imtixaanada u wado maalin mid dhaqaale, maalin mid caafimaad, maalin mid waxbarasho, maalin mid shaqo, maalin mid guur, maalin mid caruur, saaduun maalin walba problem u xalilaysa, problem u wado, ayay naftu kaaga baxaysaa. Adduunku marka waa imtixaan gebigiiba, nataa'ijta rasmigaana waxaa la helaa marka aakhira la tago. Wiilkii Ilaahay buu si dhaba ugu xidhma,
tawxiidkii iyo caqiidadii fiicnayda loo dhigay waa biyo dhigeen, sixirkii iyo wixii waa biyo dhigi waayeen markay tani biyo dhigtay. Kadib wuxuu noqday nin dadka Ilaahay u bariya oo Ilaahay ducadiisa aqbalo. Qaar baa u yimaada indhala, Ilaahay buu u bariyaa, Ilaahay baa indhaa u bixiya. Qaar baa u yimaada hanuunna kala qaba, Ilaahay buu u bariyaa, Ilaahay baa caafimaadiya. Magaaladii way isu tilmaamtay, wiilka yar hadduu kuu duceeyo, Ilaahay ducadiisa waa kuu aqbalaya. Iyadoo arrinku halkaa marayo, ayaa boqorka nimankii xaashiyadiisa ahaa, dadkii ku wareegsanaa ee la joogay mid ka mid ah ayaa indha beelay. Wuxuu maqlay wiil yaroo dadka markuu u duceeyo indhuhu ay baxayaan, dabeetana xoolo badan buu soo qaaday. Wiilkii buu yimi, wuxuu yihi waxaasoo xoolaha baan kuu sidaa haddaad labada indhood ii bixiso. Way fiicnaadaa. Wiilku wuxuu ku yidhi, dhegayso, anigu indhaha ma bixiya buu yidhi. Ee dadku hadday Ilaahay rumeeyeen baan Ilaahay u bariyaa. Ee adigu Ilaahay rumee, Ilaahay inuu rabbiga iyo caqiir. Ninkani waa wiilkan ha yaraado, waa daaciya, diin dadka u sheegaya. Ilaahay rumeeyo aamin buu yidhi. Markaad qof dhab oo ahlu tawxiida noqoto, aniguna Ilaahay baan kuu baryay in Ilaahay indhahaaga kuu soo celiyo. Ninkii sidii buu yaalay, Ilaahay buu rumeeyo waa qumanaad. Wiilkiina Ilaahay buu u baryay, dabeetana labadii indhood Ilaahay baa dib ugu soo celiyay. Wuxuu ku noqday gurigii boqortooyada. Dib markuu ugu noqday wuxuu u yimi boqorkii baa yidhi, war indhaha ayaa kuu bixiyey. Boqorkani wuxuu sugayaa, de isagaa dadka rabbi u sheegan jiray. Markaasuu yidhi, rabbigay baa ii bixiyey. Awalaka rabbun gayri buu yidhi, oo macidaan aniga ahayn baa ku rabbiya. Mid kalabaad rumaysan tahay, rabbi wa rabbuka Allah buu yidhi, aniga rabbiga iyo adigaba Ilaahay baa inoo wada rabbiya. Hooy, dowladdii mushkilad cusub baa ku soo baxday. Wuxuu yidhi, ninkan ha la caqabo. Waa la torjar gareeyey. Dabeetana wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa loo yeedhay. Wiilkii wuxuu ku yidhi, ma wixii aan ku baray, ma waxay gaadhay maanta inaad dadka indhaha ugu bixiso? Balkii sixirka aan ku baray. Waranu sixirna indha kuma bixin buu yidhi, dadkan Ilaahay baan u baryay. Rabbigood baan u baryay. Awalaka rabbun gayri, oo adiguna ma rabbi aan aniga ahayn baad leedahay buu yidhi wiilkaaga kani. Wuxuu yidhi, Ilaahay baa noo rabbiya. Isna la toorjargareeya baa la yidhi, wadaadkii buu sheegay. Waxaa la yidhi, sartu meesha ka qurantay waa ninkan, waddanka ninka fidmeeyey ee balada dhigay waa wadaadkan sawmacadaash ku jira. Wadaadkan waxaa la weydiiyey, ma ka noqonaysaa waxaanad rumaysantay? Mise waa lagu dilaa? Wadaadku wuxuu yidhi, ka noqon maayo, ha la dili baa la yidhi. God baa loo qoday, miinshaar hagso ayaa halka laga saaray, dabeetana labaa loo kala jeexay, waa laga takhallusay. Ninkii baa la keenay, isna odagee indhaa loo fiiqay. Waxaa la yidhi, haye, ma ka noqonaysaa adigu? May buu yidhi, caqiidadu hadday degta arag, ninkan shalayta gaalka ahaa ee halkan joogay ee maanta iimaan helay, wuxuu diidan yahay walow la dilo inaanu iimaankiisa ka noqonaynin. Dabeetana may buu yidhi. Isna waxaa la yidhi, hala mishaareeyo. Isna halkaa laga mishaareeyey, labaa loo kala jaray. Wiilkii bay soo gaadhay. Wiilka de sixirkiina isaga haya, uu boqorku sugayay oo ninkii wax la barayay, mushkiladan kalena isagaa geystay. Dabeetana wuxuu inta niman ku daray buu wuxuu yidhi, qaada, waxaa geysaan buurta, buurta gebigeeda saara, uu biqi doonaa markuu arko godkee. Waxaa tidhahdaan, ama halkaasaa lagaa tuuraya, ama ka noqo, waxaa kanaad wado. Way kaxeeyeen, halkii bay geeyeen. Markii dacalkii la saaray ayuu Ilaahay baryey. Kan Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Ilaahay uu sharkooda adigu igaga filo buu yidhi. Buurtii baa gilgilantay, nimankii baa Ilaahay ka daadiyay askarta ahaa, isagii baa badbaaday oo soo noqday. Iskamuu tegin wiilkan iyo maysa odhan gaalkii Ilaahay baa kaa badbaadiya baxso. Ninkani waa nin diin xambaarsan oo raba bulshada tan inuu bedelo. Boqorkii buu ku soo noqday. Way kan buu yidhi. Boqorkii wuxuu yidhi, maya ciidankaa kugu daray? Ilaahay baa ku filaaday buu yidhi. Ciidanka lu diyaariyo wuxuu yidhi, doonta qaata, wiilka nasaara badweynta geeya. Waxaa tidhahdaa, ma ka noqonaysaa? Hadduu diido badda bartankeeda dhiga buu ku yidhi. Waa la kaxeeyey, baddii baa la geeyey. Ma ka noqonaysaa baa la yidhi.
إلهي وادو الشركة وادو يقف الله بكوينة كو دعيست دون تبا قلب أنتي نمانك وارد انتين ساقين إلهي واسوبت بادي واسوار نغضي بغر كيبوي ما دانا وار ما يبوي رقا كو قدري إلهي باكو في الله ديبوي لكوانا بغر ومن ربطا بيولينا ديدشو ها بيولي سيداد إيد ديل كاري لحيد من كوشيغي ها بيولي تات كوردان سقويا المقالة ديدكن دبتنا ميل مركز سقويا دو أنا كتير كي واحد كذب قانص قاضو جعبة إذا لعبك كوتشرة أروسكي وهل كوسيتي حبض كلا صباح إن قنطال كاير أما لعب كا كلا صباح دبتنا مركز قانص دا صارت لعب كا واحد هذا بسم الله رب الغلام ما قعلان عسكري غلامك الرب جية أنت عنده بيجي مركز بدي ديل كرتا سكر أو ديل كرتا ما شرته دتك محو كل ليني إلهي ما نور ربي يسومه لكني ما كسياسي أنت هدي دن تودك الشو مركان وسكارنا يا دتك محو كل ليني يعني أو حنودد كل إنتان إلهي ما نور ربي يا بود دتك كل لي إم كانه وحربين وين كنديله لكن دنتي وحي كجشين ويراد ما حي بسم الله رب الغلام دتك يوردن بيسوغي يعني ماشي باويل كيلو وحده سيدي وشاغي بو قانصدي وقات دبيتنا و بهشي وا كوريد و هو اوغو دعايست ماغا علانو عسكد او ويلكن ربيقيه ليبكي بو كوغاني هلكاسو كاغا دحاي دفورك ويلكي يرا هلكي بو ويلو قعانتا ساراي وارنت قال هذا دتكي جوغي وحيد هذا نويل كامر هدي اللي بدي الكروين ربك الله عسك هذا موياني آمنا بالرب الغلام بيد هذا المركة أنا قونا ويل كان ربك الرمي سنا أيان الرمي إني بيد هذا باركي بالله يما وحل ويري وحيات كبغيسي سو ما هي من ديني فافتوتت كان الدين ترميه تيبا دعدي بالويري وحيات كبغيسي وحلو حياشا مقالة السكد والبا قدت كقضاء تبتنا دبكو الشيطة حابضة دونجة مركي هولا عدو قرية داتك كسو صارة وحتى الهدان ما كان نقونا إستان بسوى ليدين قبا وحي كان نقضى سيدة يا وحي كالنا قبا داتكي مركي ماشي إلا الطبي قال إلا ما كان نقونا إستان ما يبايد هدان إلهي بان رميني والو قرية والو قرية أخيرا واحد سوق أردي قف دمرة oo ilma yar naaska shakhsiisanaysa markay ay meeshii timibay wuxuu qaadib soo yara geejisa ilahay wuxuu ka hadlay ilmaheedii yara waa saddexdi qulaama oo nabigu lahaa iyagoo dharabta saaran bay hadleen nabi ciisa kamida wiilka yarba kamida jurej wiilki looga hadliya kamida wuxuu ilmihii yara bay ilahay ka hadliyay dabatan wuxuu ku yiri maxay ya umma isbiri fa innaki ala alhaq هويوي صبر حق باتكو سوغنتي بولاي كي ناس كنوغي هويوي صبر حق باتكو سوغنتاي كدب ايا سلانتينا لكوبي صدو وحكا دمبيا لينو مشيغن وين تا